waxaan kuu sheegi doonaa shan arrimood oo aad caadaysatay oo aad mar waliba samaysid, kuwaasoo dila ama u burburiya awoodda maskaxdaada, isla markaasna hoos u dhiga garaadka iyo xasuusta maskaxda. Haddaba inta aan u gudagelin shantaas arrimood, waxaan si gaar ah kaga codsanaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kuugu xiran si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale, bejka followde say kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale, xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabta oo aad isleedahay shantan qodob way anfici doontaa, mahadsan. Haddaba haddii aad shantan caado si joogto ah u samayso, waxay burburin doonaan ama ay dili doonaan caafimaadka maskaxdaada, isla markaasna waxay hoos u dhigi doonaan garaadka iyo xasuustaada. Haddii aan ku hormado qodobka ugu horeeyo, soo jeedka, samaleelka ama ugu dhafarka badan, waxay dilaan ama way burburiyaan caafimaadka maskaxda. Si gaar ah waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xasuusta qofka. Qodobka labaad, isticmaalka muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka, qaadka iyo guud ahaan waxyaabaha la xiriiro muqaadaraadka, waxay dhaawacaan ama way burburiyaan caafimaadka maskaxda, isla markaasna waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xusuusta qofka. Qodobka saddexaad, stresska, walwalka, diiqada iyo niyadjabka waxay hoos u dhigaan garaadka qofka iyo xusuusta. Sidoo kale, waxay yareeyaan maskaxda qaybta u qaabilsan ogaalka iyo waxbarashada. Qodobka afaraad, fadhiga badan ama socodka yar iyo cunista cuntooyinka aan caafimaadka lahayn amaba isku dheelitirnayn waxay hoos u dhigaan caafimaadka maskaxda. Haddii aan u gudagalo qodobka shanaad, oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, kelinoodaashaha iyo inaad caado ka dhigato in aad ka dhex baxdo bulshada, asxaabtaha amaba xubnaha qoyska, oo aad caado ka dhigato inaad keli noolaato, taas waxay keenaysaa stresska, walwalka iyo niyadjabka, kuwaasoo dhaabici kara ama u burburin kara caafimaadka maskaxdaada, oo waxay ugu dambeyn keentaa inay hoos u dhacaan garaadka iyo caafimaadka maskaxdaada. Fadlan, haddii aad leedahay qaar ka mid ah caadooyinka aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa in aad isbeddel degdeg ah samaysid si aad sare ugu qaadid caafimaadka maskaxdaada. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan oo bini'aadamka u haysto. Adigaan idaabanayo, aan su'aal ku weydiiyey shantan caado aan soo sheegay ma leedahay qaar ka mid ah caadooyinka aan soo sheegay? Haddii aad leedahay, ma rajaynaysaa inaad isbeddel aad samaysid? Fadlan, wixii ra'yigaaga waxay ku reebaysaa qaybta faallada ama qaybta commentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan, ha ilaawin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kuugu xiran si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale, xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan.